مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود أيام مركي وجوه الرئيسي داها كرغي إن الحالات السياسية كوكالا فرفريان من مدى صومالي لان مركي وجوه الرئيسي نوحاو عدي مدحوينو إن ستو سقيبو جيهين هي سد كتاغان مقالة الله سعان وضي حرمة قبل كصول واحد شرطة كلوي إنساند من التريئة دقالي إسوكو شراه أولا سو غارسيي كان سو ديجي مقالة قروي حرمة مامل قبلات كبدلان waxa uu sirtooda si cadaaha uga rogay gudida dhinaca kararan ee ku sugan magaalada Hargeysa oo sheegay in aanay wax siyaasada shaqo ku lahayn maxay tahay xeelada siyaasadeed ee ay isticmaalayso dawladda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo waqtigan haadirka amniska u taala muxuu se ka dhigan yahay hadalka madaxa dawladda Soomaaliya dibadda uga soo baxay ay siraha badan ku duugan yihiin warbixinteenna ayaynu ku qodobaynaynaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa habeenimadii xalay ahaa waxa uu soo bandhigay sir badan iyo talaabooyin ay Soomaaliya u adeegsanaysay kala furfurka Soomaaliland waliba waxa uu madaxweynuhu sheegay wax badan inay u qarsoon yihiin oo waqtigan haadirka aanay ku habooneyn in dadka lala wadaago مستر حسن شيخ محمود أي وحاو داها سعد أغرغي إن أي حيصد مغالا دا لاسعان وضي حارون تا قبل كصول دولة دا صومالية قيب كتاي تاسي واي كو تاقيري سو عالم كبلو غاهي مقدشو كتاقن أو أي ستان يصيد أوكالي من نما دا صومالية أو أي دونيان مدحوينها أي وحاو شاقي قبل لدا كالينا إن أغباقايو إن أي صور راعان أو كم من نغلان من نما دا ودن كصومالية هذا الكاسي مركز الرات راعو دبلوماسي دهان ايا وحا وامو قنايا حسن شيخ محمود اني لفضو داعتي سومالي لان اونا او اركيبا حيصد مقالة اللاسعان ودي حارون تا قبل كصول ان لوغا فايدي سنكرو اي سوعي لين كرتو من نمدي ودن كصوماليا مدحوينها اوور لان بضان اي كم موقتي اني كاهي صوب باريغا سومالي لان ايا وحا ويسكو قاضي قبل لدى الصول يسناك dadka imminka xisadda tan ku lug leh ay siyaasiyiintu ka faa'iideysanayaan ayaa waxa ay deegaanka yihiin bariga Buuhood leh bariga gobolka Sool iyo sidoo oo kale tuulada Fiqifli gobolka Sanaag ayaa ah nabadgelyo calanka Soomaaliland ayaana ka babanaaya oo wax dhibaato ah waqtigan haadirka kama jiraan dadkiisuna waxa ay heshiis ku yihiin midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in la ilaaliyo madaxbanaanideed هي صد السياسة دي باريغا قبل كسول لغا علوصي مدحوين حسن الشيخ محمود او كان اسمه ما او مدن مدى وقفة ايدي سنكرو واركا ايا وحاو شاقي حيالة السياسة دي دو قرصون يو كوال اوغي هاي بينا استعمالين كواسي او اي قيب كتاهاي وحو اوغي ياري قبل لدى وغوي اسدحقل كو دا كاسي او شاقي هنا الدرين قد اضيالا او وقت كان حادر كاه مدن مدى ايو ذا شركة ودن كسوماليا قعنك جيسانيه ayna ku xigi doonto dhalinyaro siyaasada waddanka Soomaaliya ka soo suurta gelisa Soomaaliland ilo wareediyo xuquuqaal ah oo ay helayso warbaahinta xuquuqaal ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad saanad military sida oo ay soo dirtay dawladda Soomaaliya ay ka soo degtay magaalada Garoowe taasi oo lagaga qayb qaadanayo xisadda magaalada Laascaan waday xarunta gobolka Sool xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Xasan Sheekh oo aan mowqifkeeda si toos ah u cadayn ayaa waxa ay u muuqataa mid gacma gacmaynaysa midnimada iyo wadajirka Soomaaliland. Wadadii wada hadallada ah iyo inaan midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee Soomaaliland la faragelinna waqtigan xaadirka ah ka soo gudubtay oo siyaasado jawi hoose ku duulaya isticmaalaysa. Kuwaasi oo ay u aragtay waqtigan xaadirka ah midnimada waddanka Soomaaliya inaan bulumbul saarnayn oo ay uga faa'iideysan karto xiisadda ka taagan bariga Sool. halkaasii markuu marayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu istabaqabtay oo waxa uu sheegay Soomaaliya iyo Soomaaliland inay yihiin laba dawladood kuwaasi oo is arag iyo wada hadal ka yeelan doona muranka madaxbanaanida ee 60kii sanadood ee ugu dambeeyay u dhaxeeyay hase yeeshee madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay isaga oo aan gabasho lahayn waxa uu sheegay inay kala furfurka Soomaaliland u adeegsanayaan xeelad iyo siyaasad haddaba muxuu hadalkiisu uga dhigan yahay xukuumadda Soomaaliland ee uu ka yahay garwadeenka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbixinaheena soo socda ayaynu ku falaqayn doonaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.